مالي <applause> ونكسن شروة تشايا مقالة نيروبي دل كينيا وحو وسعدا أما وجب لوضي مدحونها سوماليا حسن الشيخ محمود يسدو كله مدحوني هو رئيس سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد شركا يا وح الله يا سدي اللوجت شلها أريمه هذا استورك ما تقال <applause> لك هالشباب هي أريمه مستيرك dhinacyada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa weli kulanka ugu socda magaalada nairobi waxaana kulanka la filayaa kadib in warmurtiyeed ay soo saaraan shirkan ayaa waxaa dhexdhexaadinaya odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha mudulood dhinacyada ayaa waxa ay gorfeynayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu magaalada nairobi uu kula kulmo xubnaha mucaaradka oo ugu horreeyay ra-isal wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ayaa magaalada nairobi waxauu kulan uu kula qaadan doonaa xubnaha mucaaradka ee xilligan ku sugan magaalada nairobi qorshaha kulankan ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa magaalada nairobi ee dalka kenya kulanka u socda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed marku uu soo dhammaado ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud uo mucaaradka uu kulankuula yeesho magaalada nairobi madaxweyne xasan sheekh iyo mucaaradka ayaa waxa ay gorfeyn doonaan khilaafka ka dhashay arrimaha dastuurka iyo marxaladda xilligan uu marayo dalka sidoo kale waxaa shirka looga hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab oo xilligan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka laga saaray iyadoona wejiga labaad la filayo in si toosa u dhowaan u bilowdo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo dhammeyn lahaa madmadowda siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka odayaasha dhaqanka ayaa doorkooda ka qaadanaya sidii loo xalin lahaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shiriif sheekh axmed dadaaladan xooggiisa waxaa xilligan ay ka soconayaan magaalada nairobi qorshuhuna waxa uu yahay in shirka marku uu soo dhammaado dhinacyadu ay warmurtiyeed soo saaraan sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada nairobi waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka kenya william roto warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka kenya ay ka wada hadleen arrimaha badda mas-uul sare oo ka tirsan dowladda kenya ayaa sheegay in kenya ay soo jeedisay n heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka igad ujeedka heshiiskan ee kenya ee dooneyso ayaa waxaa qorshuhu u yahay in lagu qaboujiyoy xiisadda diblomaasideed ee udhexeeya dalalka soomaaliya eyo ethoobiya kadib markii ethoobiya ae heshiis ay la gashay somalilan kaasi oo ku aadanaa in saldhig ciidan iyo sidoo kale qayb kamid ah badda soomaaliya la siiyo ethoobiya taasoo ay dowladda soomaaliya ay si weyn u diiday madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka kenya william routo ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah ee al-shabaab ee xilligan ka soconaya soomaaliya william routo waxa u ballan qaaday in dowladda soomaaliya uu kaalin weyn uu ka siin doono sidii al-shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka waxaana sidoo kale dhinacyadu ay ka wada hadleen sida loo xaqiijin lahaa ammaanka ama xuduudda u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo kenya من حسن شيخ محمود اياه حلقا وحو ذات ذلك ادن سيدي على الشباب لقصر لها دهان دلكه